gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasada gobolka banaadir maxamed axmed diirii yabo oo ay wehliyaan xogeyaha maamulka gobolka banaadir iyo guddoomiyaha degmada yaakshiid ee gobolka banaadir ayaa xalay la fiidsaday shacabka degmada yaakshiid iyaga oo kormeer amni ku maray xaafadaha kala duwan ee degmadaasi waa hubinta natiijadii ka dhalatay howlgallada sugidda amniga ee caasimadda guddoomiye yaboh ayaa la kulmay shacabka degmada ee dukaameysanayay ganacsatada iyo kuwa ku fiidsanayay maqaayadaha isaga oo ka xog wareystay xaaladda amni ee degmada yaakshid dadka deegaanka ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda amni ee degmada isaga oo kula fiidsaday goobaha lagu caweeyo intii kormeerka uu socday ayaa waxaa muuqanayay goobaha ganacsi ee waaweyn iyo kuwa yaryar oo si caadiya u shaqaynaya xili habeen ah iyo sidoo kale cisbitaalada ku yaala halkaasi markii uu soo dhammaaday kormeerka gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir ayaa waxaa la hadlay warbaahinta isaga iyo gudoomiyaha degmada yaakshiid ee gobolka banaadir gudoomiyaha degmada yaakshiida sulaymaan maxamuud fargax ayaa waxaa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin kormeerka uu ugu yimid gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka banaadir wxac kmeernogu yimid madax kasocotagraglgud

iyo qeybaha ay ku wacaweeyaan bulshada bulshada ee anagoo mid mid u wareysaneynay waxaan kormeernay laamiyada degmada iyo dhammaan waaxaaha xaafadaha qaaraan ku soo wareegnay alxamdulilah xaaladda amni e degmada iyo xaaladeeda ee maanta soo arag caawa soo aragnaba gudoomiyyaashana iyo xogeyaana ay markhaati ka yihiinna aaday u fiicneed alxamdulilah anaga laakiin isamaani meyna ayagaa wixii ku aadan arintaas wax ka dhihi doono

waxugu weyn hadda kormeerkan loo sameyna waa aad inaan mar walba feejignaano u diyaarsanaano inaan kahortagno dhagarta cadowga haddii aanaa maamulka degmadii yaqshi arintaas diyaara u nahnay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diirii yaboh ayaa bulshada degmada ugu baaqay inay xoojiyaan kashaqaynta amniga degmada islamarkaana ay iska soo dhex saaraan dadka garanwaaga joogno degmada qaybaheeda kala duwan meel ka mid ah ayaan ku soo gaarnay wakhtigan waxaan soo marnay meelo fara badan dad dukaamaysanaya dad maaragtay goobahoodii ganacsiga jooga kuwo xaafadaha dhexdooda jooga meelo badanaan soo marnay waxaan xog waraysanaynay oo si gooniya aan dadka qofqof u weydiinayna sida degmada iyo amnigeedu uu yahay waxaa ugu muhiimsan oo aan kormeerayna oo aan rabna inaan ogaanno amniga ayuu ah degmooyinka maaragta gobolka banaadirna hay-adaha kala duwanoo ama kuwa amniga ha noqdan ama gudoomiyaasha inay sidaasoo kale u roondeeyaan socdaan cadowgu mar kasta wuxuu isku dayaayaa inuu nagaado inuu fursad maragt raadsado ayuu iskudayaya ama hanoqdeen kuwa kawaarijta amaha noqdeen kuwakalo dadka shacabk inay dhibaateyandiyaaah ama ciyaal weeraha la yiraahdo ama dadka maarata tuugadaahoo dadka hantidooda dhac anoqdeen waxay isu dayayaan wax yar inaywati aai aaarwaaarabuadiudidadlwaaaraba dadka magaalada mqdisho inaa ugu baaqo la shaqeeya